munaasabadani oo ahayd mid harimo sharafeed oo ay u qabteen beel ka mid ah beelaha dega koonfurta Hargeysa oo ku soo biirayay xisbiga tirada dalka ayey kulmiye waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga tirada dalka ayey kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi gudoomiye ku xigeenka Maxamed Kaayn Axmed iyo gudoomiyaha saddexaad wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland Salaadeen Cuqaal dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan badi munaasabadaasi mashrafeedka waxa ka hadlay hoggaanka dhalinyarada iyo sidoo kale aqalada iyo haweenka ku soo biiray xisbiga tirada dalka ayey kulmiye iyagu hadalkaysa kala taba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay taageero mug iyo miisaale ay u hayaan xisbigaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa inuu ku taageerayna inagoo reer Hargeysa musharaxa oo reer Hargeysa Hargeysa waxay ka ooman tahay intaa soo jeer bay cid dooratay saddex jeer burcaa la doortay iyo mari marna waxaynu dooranay boorama iyo galbeed bartamihii iyo caasimadii dalka waxa ay ka qadan tahay inay maxay ahayd madaxweyneysi soo taagto eelkeen bay idinkoo ismaqlaya inta maqana anagaa gaadhsiinayna hudhaalku ma qaadi maaye kuwii miyiga joogayna haba ku darin tirada muusaw ka seexo ka saataas cabdi ciise iyo bihiisa iyo codkiisii iyo muruqiisi iyo maalkiisiiba maalinta maalinta xigta maalinta la footaynayana dee horta waaban isugu faali doonaa markaa gacantaanu soo fidina waxay doonaynaa in nalaga guddoomo oo aynu taageerno murashaxa madaxweynaha ee xusiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo aan miyiga oba la garab taaganayo madaxda xisbiga ka socotana waxaan leeyahay dadweynaha halkaa fadhiya sida ay idinku soo baxeen waa arkaysaan naga guddoonta diyaar baan idin yihiin siday halkaa idinku soo baxeen maalinta foodka ay gaadhana way idinoogu ridayaan oo xisbiga codka siinayaan xisbiyada waxaa la hadlayaa qolada mucaaradka nimayo laba midis qaban maayaan xisbiga kulmiye wuu xun yahay iyo axmed siiraaye waa nin wanaagsan horta labadaas ay suqiin qaban waayeen waayo mar walba waxay leeyihiin wax kastooda kharibay kulmiyaha kharibay haddana waxay leeyihiin madaxweynuhu waa nin sharaf leh gabagabadii waxa munaasabadaasi ka hadlay Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye waxana hadaladoodii kamid ahaa marka daraf ilaa daraf dalkan lagu shirayo beeluhu markay shirayaan waxay ku qoraan beel heble oo meesha degta meel heble degta Cabdi Ciise markan nidi talo halkuu degaa horta Hargeysa koodi haddana Hargeysa laba dheh haddana Hargeysa saddex dheh saddex goor buu magaalada leeyahay kalaan dheer ninka Soomaaliland ku dhaataa ma jiro nin walo reera oo gobol joogaaba gobol buu ku dhaadanayaa amar heer meelayaada laakiin dhaadashada dheer waa qaranimada waa Soomaaliland taasi waa koo fahmay oo inoo qorno barnaamijkeenu yahay inaynu korino aqoonteeda dhinac walba dad aqoon leh ay waafaqeen waa inuu qaranku ballan qaadaa qof waliba hantidiisa iyo naftiisa ilaa ammaan la qato oo la kala ilaaliyo ninka waxaad gudbaayo qof kale iyo in aanu cadow dambe u soo huguraan ama aanu soo higsanin qaranimada Soomaaliland ammaanta iyo cayda ay ka timaada hablayara ayaa amteeshka ku soo qoraysaa marka waxaa waajib ah haddaba wax xumeeyo wax qada inaad noqotaan kuwa u horreeya ee qabta ee qaladkaga qabta waxaan ula soo codsanayaa inay soo ducaysaan oo dadka u ducaysaan sidii la sheegay ninka hadda ashu ducayaan raas looga dhigo Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.